عليه وسلم أي نسرد كيسنو دمان تدوينا هرير قديس حبناها وفتيا يعد كسو كسو غيب كشي مناسبة وحن كسلامي ناسلان تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن ما أنت واحد إنه هالكنو تشوفنا قديس إن لدرجة حدقو اسمها الله فصل ولقو خردينا يدك سجا خاصة ده قديس أن مدة بدنا بيبلشدني تبين واي كعبنا ين اسمها سكولك اسمه سكولك واي نيت سينا ولا دين دك حدقة يا دك حدق لقيت كي ما هي قندراسك ولا بحنا يا اسمه باكو حقا waxaan soo doonayaa inaynu ka wada hadalno oo aan ku baraarujino dhismaha iskuulka wuxuu u baahan yahay tira arday ah laba fasal oo hore ayno dhisan labada fasal ee cusubna waxay doonayaan midkiiba 54 arday sida markuu moqdi ka maqnaa baahidiisa ay u tabeeyseen tiradiisana odayaashu waxaan doonayaa inay daba socdaano maalin walba ay tirsadaan tirada soo gasha ardayda mashruuca iskuulka waxa ayno dhiseysa oo fulinaysa hay'adda Safe Children oo anagu mahadnaqayo halkan waxana laga fulinayaa sanduuqa caalamiga ah ee GBE sidaas daraadeed waxaan ka codsanayaa waalidiinta iyo bulshada iyo odayaashuba inay hareeraha ka taagnaadaan dayactirkiisa ardaydana ay qorsheheeda iyo baadidoonkeeda galaan wasaaradda waxbarashadu waxay u taagan tahay markasta inay ubadka da'da gaadhay waxbarashada ay siiso tacliin tayo leh taasna waxaynu ku heli karnaa inagoo hareeraha ka taagnaana oo waalidku kaashano imu halkan campaign baa socda campaignka waxa lagu qaadayaa guri kasta oo ay joogan caruurta gaadhaydaada waxbarashadu waxaynu doonaynaa inaan iskuulka keeno goob goob baa la idinku imin doonaa odayaashuna hawshaas inay fududeeyaan oo ay hor kacaan ayaa loo baahan yahay maalinta loo yimaado ayaan horena waalidiin imu dhawaana waalidiin imanaya taas waxaan doonayaa sidaa marka wafdigu idin yimaado baahidiina ugu sheeganaysaan ardaydu guryaha joogtana halkaas ay wasaaraddu maraysaa inaad guriguri la socotaan oo u soo saartaan oo iskuulka keentaan in badan waa sub district weyn deegaanka Gidays laakiin wax waliba waxay ku xidhan yihiin horumarka iyo iskaashiga iyo bulshadu sida wuxuu wada qabsato waxaynu u baahanahay wasaaradda waxbarashadu dhismaha marka halkan ka keento dayactirkiisa ilaashigiisa soo caamiritaanka inaad joogtaysaan mashruuca iskuulku wuxuu ugu horeeyaa ama dib u muddo badan bay halkan deegaan ahayd laakiin iskuulkaasi hadduu inoo dhammaystirmo wasaaradda waxbarashadu waa afartaas bay buuxsamaan mar walba wixii soo kordhay tirada ardayda waa lagu darayaa waxaan hal mid baa laakiin isweydiin lamidaasina waxa weeyaan ardayda gud buu weyday ma wasaaradda waxbarashada hagratay ma waalidka hagraday annagoo maalintu fasal kordho maalintay tiradu kordho fasal baa kordhaya greedkana wuu kordhaya waxaan u baahanahay laakiin haddeer gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay ardayan standard 4 dhaafayn wasaaradda waxbarashadu waxay u taagan tahay halka inay secondary uga dhisto haddii la helo arday meesha lagu hayo greedskooduna u kordho macallimiinta tayadeeda iyo taakulayntooda iyo agabka iskuulka iyo waxa hoos yaallabana wasaaradda waxbarashadu u taalla maanta ilaa uniformkii buugiisii qalinkiisii wax walba mashruucaasu diyaar inoogu yahay ta keliya idinka laydinka martay yahay waalid inaan iyo inanba in iskuulkii la keeno da'dii waxbarashada wixii gaadhay oo weliba la isku daba soconayo oo kormeero ay jirayaan markasta qiimeyn iyo dabagali aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa deegaanka baryahanba sida ay u abaabulayeen ee ay markasta wasaaradda waxbarashada ula soo xidhiidhayeen raalli baan ku nahay wasaaradda waxbarashada in cagta cagta loo saaro oo mar walba waxa la yidhi maan hadlin hooyadina waxma siiso oo wixii baahi ee tabayso bulshadu mar walbana loo yimaado anagu adeegayaal bulshaanu nahay bulshadana waxaanu jecelnahay inay dhinaceeda iyaduna wixii ay tabayso marba aan ku hoos socono aad iyo aad u mahadsan tihiin dhismahana waa laynoo dhagax dhigi doonaa maanta fasalada dhismihiina uu daba socdaa waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaan xubnaha wafdiga dadweynaha reer xumaleed iyo saxaafadda waan islaamaya runtii wasaaradda waxbarashadu adeegyo fara badan bay halkan ka bixisaa iskuulku iyo macallimiintu si fiican buu iskuulku u shaqeeyaa fariinta keliyaan doonay fursad inaan nagu faa'iidaysto waxa weeyaan laba mashruuc oo cusub baynu halkan keenay oo iskuulka la shaqeynaya labadaa mashruuc waxay noogu jira fiidinkii caruurta gunadii macallimiinta dayactiradii waxyaabihii teaching learning materialskii ardayda la siinayo oo dhan
fursada qodobka kaliya marka aan u baahanay wax weyn labada gelinba ardayda waa loo dhigaa iskuulka saan filayo qorshuhu siduu ahaa labada gelinba waa la dhigaa arrinta ugu weyn aanu doonayno marka wax weyn tirada ardayda inaanu kordhino oo qoladii aan waxbarashada wax cabashada aan soo jeedin ardayda aynu waxbarno maanta baahiyaha inagu xiranay biyaha iyo abaaraha iyo caafimaadka iyo waxaas oo dhan waxaanu doonaynaa inaanu ardaydan uga faa'iidaysano marka ay halkaa ka soo barbaaraan ee ka qalin jabiyaan waxaynu u baahanay ardayda inaan waxbarno marka inaan iyaynanba tirada ardayda isqorista tirada ardayda gaadhaydaada waxbarashada ee deegaanka joogta inaan iskuulka keelno waxaynu taaganay waqtigii iskuulka sanad dugsiyeedka la qori lahaa marka waxaan idinku baraarujinayaa inuu ardayda tiradeeda aynu kordhino aad iyo aad ba u mahadsan tihiin kolley tiimam hore wasaaraddaaba idin yimi wiigii hore dhowaanna idin iman doona ee tiimamka iyo hay-adahan aad si fiican ula shaqaysaan intaas umaa idinku baraarujinayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaan raxiim obluna waxaanu joognaa dugsiga hoose dhexe iyo galooley oo aynu xariga ka jarayno labadan fasal oo ay hirgelisay hay-adda s o s oo aan u mahadnaqayno hay-adda s o s iyo wasaaradda waxbarashada mashruucan hirgelintiisa ka kaashaday waxaanan ugu talagalnay markaan ognay baahida sanad walba iskuulkan fasalka sideedaad baa ka baxa labadan fasal baa dhismihiisa ka dhinnaa marka waxaan ugu talagalnay ardaydii inta badan sbacka lahaa inay sbace ka hesho mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda mashruucan hirgelisay oo s o s asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu